السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض دمان تيم بميل كستان نقد داون إنسان عيد ونكسن كنا سو دوا دا ورك تلفزيون كعالمي جايستار وإذا كان من أي حرون تيستار تي في مجال دا عرقاب ورك أنا هدي ربيد ما وحود يعني ندلس على سياني جو عبد الرحمن أحمد السرا قد بدا ورر كنا كو عالم كي يدل كان وإذا كان هاي نكو ودا جو دور كرونا وحكم دا madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ahna ku simaa madaxweynaha Soomaaliland ayaa shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaadda ciid al-adhaa caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay maanta u dareereen tukashada salaadda ciid al-adhaa waxana kala qayb galay madaxweynaha dawladda deegaankaasi mas'uuliyiinta iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka iyo gobolada Soomaaliland ayaa diray fariimaha ciidda iyagoo hambalyaha wada sumariyay habeenkii xalay waxa magaalada Hargeysa laga daafuray meherad cusub oo loogu magacdaray Molto Ice Cream